فلنتون ونعكسن دا وضيع لو سلطان كتيفي وحوكوسو قد بريا ورك أجد بيا الصومالية قد بدن قيبت أنكو أجد ايه دون وح أجو ووين دولة إتوب يا قاضي تلاعب الله مفلا أنا أنا يرتهو جميع الصومالي لأن موسى بيح عبدي واسكوا مسافر كبوحة أهر جيسة ورقدها اللوج قدومي حقت عروس هي صد إتوب يا الصومالية أو عرك إسكو شرير تي وربحين كوسا بصنا يام كوسو قد maamulka la magac baxay hiraan sted oo weerar lagu qaadayo kadib heshiis haliso ay la galeen dowladda etoobiya taliyaha nabadsugidda sambalolshe oo ku sii jeeda magaalada ferfeer ee xuduudda etoobiya iyo ciidamo nabad sugida oo gelaya gudaha xuduudda warbixin aad u culus ayaan kuu soo gudbi doonnaa dowladda soomaaliya shaacisay afar qodob oo soomaaliya ay ka faa'iidi karto heshiiska ay la gashay masar haddaba awoodda masaarida ee arrimaha soomaaliya culayska iyo awoodda masar ee dunida xogo culusoo ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonnaa iyo dawladda soomaaliya oo xabsiga u taxaabtay ganacsatadii ugu badneed abid kadib hal qodob oo ay jibiyeen qodobadaas ayaan ku faafaahi doonaa qaybtan haddii alla qadara daawadayaal waa jimco soddonka agosto labada kun afaryo labaatan waxaan idiga raalligelinaya habsankii nagu dhacay saddexdii maalmood ee na soo dhaafay abana weydaaratay inagoo markaas doonayna Imaan, -ul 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 so, in hadda wixii ka dambeeya aan dibucusboonaysiin iyo wararkii deg dege aad nooga barateen aan markaas halkan kasii anba qaadi doonna inta dhimatana waxaa lenahaa samir iyo imaan allaha naga wada siiyo inta qalbiga markas markaasi ololayana allah u qaboojiyo intaasina waa duco idinkana waxaan idiga codsanaya inaad ducadaas insha allah aad noogu kabtaan ducadenna soo dhowaade qodobkeenna kowaad ayaan ku bilaabaya dowladda etoobiya ayaa qaaday tallaabo lama filaana waxay u yeertay madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iydoo magaalada hargeysa uu ku guddoomiyey warqado uu ka siday raisal wasareha etoobiya safiir la sheegay in loosoo magacaabay somalilan oo ah nin markaasi loo aqoonsaday safir buuxaanuya arintaas waxaa lagu tilmaamay in ay taa xadgudub kale oo weyn iyo sidoo kale in etoobiya ay qaadday tallaabo kaloo culus oo ay uga jawaabayso haddaba danjirahan cusub oo dowladda etoobiya ay u soo dirtay dawladda e somalilan ay ku sheegtay ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay safiir buuxo maadaama horey uu u joogo qunsul ra-iisal wasair abiy axmed cali ayaana sameeyey tallaabo adag oo qal iska tuurnimo ah kadib markii uu soo magacaabay safiir u gaar ah somalilan taasoo sii hurinaysa xiisadda soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya qoraal ka soo baxay madaxtooyada somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne muuse biix warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiir cusub oo ka socda etoobiya tanina waxay ka dhigan tahay in soomaaliya ae markaas ay qaaday tallaabo kale oo la yaabe safiirkan markii muuse warqadaha ka guddoomay kadib waxa uu u keenay warqad uu ka siday ra-isal wasaa ietoobiya lagu sheegay inay tahay warqad casuumaada oo ka timid abi kaasoo uu u yeeray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi miheshiiska ayaa dib loo cusbooneysiinaya oo myg hore loo saxeexay sanadkan bilowgiisii miyaalasianba qaadaya mise waa dood kale qoraal kasoo baxay madaxtooyada somalilan ayaa lagu sheegay in madaweyne muuse biixi warqadaha aqoonsiga jiranimo ka gudoomay safiir cusub oo ka socda dalka etoobia qoraalkan ayaa waxaa lagu markaasi lifaaqay sawirada muuse biixi oo warqadaha ka gudoomaya sargaalkan uu usoo magacaabay abi taasoo ka dhigan in weli uu taagan yahay qodobkii ahaa aqoonsiga warbixinta ka soo baxda aba aaqoraalka ka soo baxay madaxtooyadda somalilan ayaa waxaa lagu sheegay in warqadahan ay yihiin kuwo danjiranimo looga guddoome loona aqoonsaday inuu soo gaarsiiyey salaan diiran oo uu uga timid raisal wasaaraha etoobia abi ee madaxweynaha somaliland ayaana soo dhoweeyay safiirkan cusub waxaana u rajeeyey in shaqadiiso guda doon waxaa shirka degdega sidoo kale lagaga wada hadlay arimaha amniga gobolka geeska afrika adkaynta xidriirka labada dhinac ee walaalaha iyo iskaashiga mustaqbalka labada shacab ayaa lagu yiri warbixinta lagu baahiyey boga madaxtooyada somalilan haddaba talaabadan ayaa ka dhigan mid aad u culus waxaana suurtagala xiisaddan inay noqon doonto mid culeyskeeda lah sida ay muujinayaan maadaama xiisada labada wadan saddextii maalmood ee hadda ugu dambaysa ay gaartay meel aysan gaarin elixdii bilood ama sideeddii bilood ee hadda ugu dambaysay maadaama markii eheshiiska ay wada galeen somaliland iyo sidoo kale etoobiya uu cerkii isku shareeray xiriirka labada waddan ee soomaaliya iyo sidoo kale etoobiya sida hadda muuqanaysa go'aanada qaar ee la qaadanayo waxay noqon doonaan kuwo culus waxaana la soo waranaya inay jiraan iskudayo xooggan oo dowladda soomaaliya ay ku qaadayso go'aano kalo culus wallow weli xidriirka soomaaliya iyo etoobiya uu jiro dhinac walba marka laga qiimeeyo haddana dhinaca diblomaasiyad ayuu ka go'an yahay oo ma jira cilaaqaad diblomaasiyadded oo u dhexeeya soomaaliya iyo etoobiya kadib tallaabadii ay qaaddee ku saabsanaa inay ku xadgudubtay midnimada soomaaliya warar kale xoogan oo suldaanka tv uu dhinacyo kala duwan ka soo xogtay waxay sheegayaan in toddobaadkanna soo aadan ee bilaabanaya maanta oo jimca wixii ka dambeeya dowladda etoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo uga si daraya arinta warbixino hoose ayaa waxay muujinayaan in dowladda etoobiya ay damacsan tahay inay qaado dhowr tallaabo oo waaweyn tallaabooyinkaas ayaa ku wajahan kulan folkafoola inuu ka dhaco magaalada adis ababee dalka etoobiya kaa soo dhex maraya muse biixi iyo sidoo kale abi su'aashu waxay tahay ma waxaa lagu go'aaminayaa aba go'aan looga gaaraya arrimehi aqoonsiga mise tallaabo kale weeyaan waa doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ayay qayb ka ta dhanka kale marki aynu egno aaadayaal toddbaadkii horesaad la wada socotaan degmada feerfeer ee xuduudda gobolka hiiran waaalooga dhawaaqay heshiis ay wadagaleen maamul la magac baxay hiiran stet oo ka dhisan gobolka hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ka socday dowladda etobia rints waay noqotay arin kale culayskeeda leh maadaama maamulada xuduudaha saaran dowlada etobia ay u qaadayso tallaab walba ay doonysoinay kula macaamso warbiintugu dambsawaagain arintaas looga hadla fila soomaaliya kulan ka dhacay taliyaha ahyadda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe ayaa lasoo waranayaa in uu ka hadlay qodobo ay ka mid yihiin in arintaas lasoo afjaro maalmahana soo aadan ayaa lagu wadaa inuu tago gobolka hiiran gaar ahaan magaalada beledweyne wuxuu usii gudbayaa ayaa warbixintu nagu soo gaartay degmada feerfeer ee gobolka hiiraan halkaas inuu tago ayay u badantaa saraakiil nabadsugida soomaaliya oo la hadlay suldaanka tv ayaa warkaas u xaqiijiyey in sambaloolshe uu ku sii jeedo feerfeer ma wuxuu soo xirayaa albaabkaan ay fureen hiiraan isted mise lama oga saraakiil nabadsugida ayaa laleeyaha gobolka hiiran ayay hadda gaareen o ku sugan yihiin waxana hordhac u yihiin wefdiga sambaloolshe oo lagu wado inuu tago xuduudaha soomaaliya arintaas ayaa ka dhigan in ay jiraan weli go'aano waaweyn iskudayo xooggan iyo tallaabooyin lagu markaasi xoojinayo cilaaqaadka maamulada iyo sidoo kale shacabka xuduudaha ay lleeyihiin dowladda dhexe somalia waan mid lagu soo xirayo albaabkan ay leedahay dwladda markaasetobia inay kasoo gaso somaalia kusoo kodh dawadayaal dibaaka faafaai doonaa dhana kale dowladda soomaalia waxay shaacisa afar qodob oo ay ka faa'idi doonto eiika ay la gashay dowladda masar awoodda masar ee arrimaha dibadda arrimaha gudaha culayskaay saari doonto dhinacyada iskaashigay la samaysa doonto xili gudaha muqdisho ay joogaan saraakiil misaariya oo xooggan weliba iyo sidoo kale inay jiraan isku dayo waaweyn qodobbada dowladdu ay shaaciysain ay ka faa'iidi doonto waxaa lagu sheegay abag ka mida hub iyo sirdoon xoog leh oo gudaha soomaaliya ka dagaalami doona xorraansi samay doona dhanka al-shabaab

ashar oo ah mid masar aada looga yaqaano kana dhiig daadin yar culmodiinka ashar ayaa loo diri karaa dhinacyo kala duwan sida dhinaca wahaabiyada ayay leeyihiin dad u dhow dowlad oo arinta falqaynay qodobka afraad reer galbeedka maadaama masar ay dhegaysato saameyn xoogan ku leedahay waxaa lagu miisaali karaa ayay leeyihiin in reer galbeedka awoodda masar ay u soo jiidayso soomaaliya ay tahay mid la dhegayso karo farimaha ay ka gudbi doonaan soomaaliya waa qodobada dadka dowladda la shaqeeya ama dowladda somaliya ka tirsanba ay qabaan in ay ka faa'iidi doonto dowladda soomaaliya arinta marka culeyskeeda leh oo dadku sida weyn welwelkaay uga muujinayaan aba baqdinta la gelinayo waa arinta turkiga iyo soomaaliya waa turkiga iyo masar aan yihahdeen haddaba daawada yaal turkigu saameyn xoogan ayuu ku leeyahay gudaha soomaaliya sidaa daraaddeed saamayntaas ayaa ka dhigan mid culayskeeda leh mana jirto maanta meeluu uga waaba karo inuu hoos u dhigo xiriirka uu laleeyahay soomaaliya dhanka kale markii aynu eegno ciidamada adduunka markaasi warbaahinada caalamka qiimeeya masar waxay leeyihiin kaalinta shan iyo tobanaad ayay uga jirtaa ciidanka uga xoogan dunida oo masar ay leedahay مصر إلى كون سغال بقول يكنتون كي سراكيل عيدا أو جمال عبد الناصر وطي بقر فاروق هلكنا كان أو مصرنا جمهورية كدقين وحاكت لين عيدا آدو حوقا مركا الله يبقى انت يراد اي محمد مرسي أو جوجي نساردو وأقل كأود عربته عربتا اي داتك وحبرشادا تاريق دا عيدا مدا اي سيدو كالدين عيكال الدوانب وحاكتها حرون ee dowladaha carabta sidoo kale waa awoodda diblomaasiyadda ee carabta iyo saamaynta adduunka muslimka waxay sidoo kale reer galbeedku ay ka soo galaan albaabka koowaad ee carabta masar kadib geeridii jamaal cabdinaasir oo ahaa aabbaha masarta casriga masaaridu waxay hoos ugu xirmeen odayga dowladaha galbeed markaasi afduuban kab dhaqaale oo xoog leh ayuu maraykanku siyaasiisi sanad kasta sidoo kale saraakiisha hogaamiye ciidanka waxay tababar ku soo qaataan dalka maraykanka waa ciidanka misarida saraakiisha hogaamisa waxay tababar ku soo qaataan dalka maraykanka sidaa daraddeed marka waxaa la dhihi karaa masar waa koobiga maraykanka masar hadda waxaa xukuma ninka lagu magacaabo cabdifataax cic generaal hore waxa uu ahaa taliye ciidan kana waxaana ka dhigay madaxweyne maxamed mursi waxaa la sheegaa sababto inay ahayd in uu ku jiray saraakiisha ciidanka salaada dukada iyo in markaasi islaantiisu xijaab ay qaado jirtay laakiin nasiib xumo isaga ayaa inqilaabo afgembiye ilaa uu xabsiga ku dhex dhinto ugudabbeys waxaa la sheegaa in sirdoonada areer galbeedka iyo sidoo kale kuwa isra'iile moosaad loo yaqaanaba ay ka caawiyeen afgembigaas uu kula wareegay arimaha dalka masar haddaba صومالي <سؤال> هي مصر حرير سويجي أوفي عن اياه حيي، هي صوماليدو هي مسارده مسارده صوماليدو لنعا كليه افا لنعا واحب رشاده يدبلماسيه ده ويكعاوين حريات دي كهر انتاكي دي من حتة او غيران هالدبلماسي او مصاريه أي حمر لقو ديلي حريات ده كهر صدو كليه اسكت دي شرار ديبوهي اي صوماليدو او قبطي واحا صدو كليه او شركي شركيه كون yoidi kaahira kadhacay laakin natiijo la'aan ku soo dhamaada guudahab siyaasada arimaha dibadda marka laga hadlayo ee habka uga oogan aba uga xooga badan waa ka danta ku qotoma oo labada wadan ay kalaleeyihiin masar hadda waxay dowlada soomaalia ku doodaysaa walaalnimo muslimnimo carabnimo afrikanimo intaba inay ku caawinayso laakiin arintaas arin ka weyn ayaa jirta oo masar waxay wadataa danteeda ayaa ah naber on

dowladda soomaaliya ayaa xirtay ganacsato badan oo u hoggaansami waayey nidaamka canshuurta iibka ee la soo rogay taas oo dhowaan uu ka dhaqan galay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda soomaaliya cabdikhafaar xaange oo u waramay warbaahinta waxauu sheegay in xabsiga la dhigay ganacsato kor u dhaafaya boqol qof islamarkaana loo heysto inay hareer mareen nidaamka kaadista canshuuraha xaange ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada lasoo xiray ay adeegsadeen teleefoono gaara oo lagu diray lacagaha halka ay ahayd inay adeegsadaan labarka mergentiga loo yaqaano oo ah adeega lacag canshuuri markaasi la canshuurayo boqolkiiba shan haddii lacag ay ku tuuraan wax kale iibsigana markaasi isaga la marsiiyo dad badan oo isku dayey inay ka leexdaan waddadii loogu tala galay canshuurta ka leexday isla markaana isticmaalay nambaro gaar ah ayaa soo baxay ee xabsiga ayaa la dhigay xarumaha dawladd ayay ku xiran yihiin boqol qof ayaa lagu tilmaamay inay ka badan yihiin iyaga oo ku ganacsanaya nambaro ka leexsan merjentiga ayuu yidhi wasiir kuxigeenkasomaalia wasiir kuxigeenkayaa sheegay in ganacsatada laga rabo inay adeegsadaan oo kaliya nambarka mergentiga haddii kale ay markaasi wax ku iibsadaan lacagkaash oo kaliya ganacsiga waxaa waajib ku ah inuu wax ku kala iibiyo oo kaliya nambarkan gaaban haddii kale uu lacag cadaana wax ku gadanayo waa la ogolya sidoo kale wuxuu hooste ka xariiqay in ganaaxyadu ay sii soco doonaan isla markaana dowladda soomaaliya ilgaar ay ku hay doonto xarumaha ganacsiga ee dhaqangeli waayo xeerkan ganaaxa ee canshuuruhu wuxuu dhaqangelayaa si tartiibtartiib ayuuna u dhaqangelayaa maalin kastana sidaas ayaa lagu wadaya sidaas waxaa ku dooday wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda soomaaliya xange oo hadda arintaasi faahfaasan uga hadlay taasoo ka dhigan inuu doodiisa miiska soo sar w kusoo kordha daawadayaal dib aan ka faafaahi doonaa oo waan idiisoo gudbi doonaa hadii alla qadaro qaybtana halkaayaan kusoo gebgabaynaya qaybaha dambana waxaan ku egi doonaa warbixino faahfaasan iyo warar waaweyn nala jooga qaa dkusoo gaaro daho si markaas akugu soo dhacaan wararka joogtada warbixinada degdega iyo xogaha daasoon oynu ku soo bandhigno nabadgel